ma aanan rumaysnayn wixii dhacay inay dhici doonaan. Waanu ogeyn dagaal inuu socdo, waanu ogeyn in layshayo. Laakiin ku soo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamij gaar ah oo idinka imaanaya magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Barnaamijka inta aanu ku guda jirno waxaa marti nooga ah oo aanu ku wareysan doonaa khabiir siyaasadeed ambaasador Sureer Abshir Muuse Haamaan, kana mid ahayd aasaasayaashii dowladda Puntland. Inta aanu ku guda jirno barnaamijkeena waxaanu ka wareysan doonaa ambaasador Sureer Abshir Muuse taariikh nololeedkeeda, xaalka siyaasadeed ee dalka, iyo caqabadaha haweenka ka haysta ka qaybgalka siyaasadda, iyo weliba hankeeda siyaasadeed ee haatan. Ambaasador Sureer Abshir, ugu horreyntii farxad bay noo tahay inaanu naga aqbashid wareysigan, waana kaaga mahadcelinaynaa. Ugu horreyntii ku soo dhawow telefishinka Somali Cable iyo weliba Iglami iyo Todobaadka. Waa dhawa. Barnaamijka intaana guda gelin, bal Sureer waa qof ma daawadayaasha inta aan ku aqoon. Sureer waa tuma, xaggee ayay wax ku soo baratay, xaggee ayay ku soo barbaartay, weliba bilowgii nolosheeda? Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aniga horta waxaan ku soo barbaaray oo wax ku bartay magaalada caasimadda Xamar, Muqdisho. Anigoo yar waxaan ka bilaabay iskuulka elementariga, waxaan ka bilaabay Xamar. Waxaan dhigan jiray iskuul ku yaalla xaafad la yiraahdo Isku Raran, oo u dhow meeshii ahaan jirtay saldhigii SYL, naadiga u dhow baan dhigan jiray markii ugu horreysay. Anigoo markii klaaska ugu horreeyay oo 7 jir 8 jir meelahaas, ayaa waxaan laygu daray iskuul kale oo gabdhaha oo meel lagu xarooda ah, oo la yiraahdo College Feminine Nova Somalia. Waxaan horta rabay inaan marka hore xoogaa yar magaalada Xamar idinka waramo. Waxaa dhici ka dhaqaarkiin inaan magaalada arkin qaarkiin inaad wax yar aragteen. Magaaladaas waa magaalada aan ku koray, nolosheyda ku barbaaray, inta ugu muhiimsan meesha inta ugu muhiimsanayd. Waxaan ku dhashay Wardheer baan ku dhashay, Xamar kuma dhalanin. Anaga qoyskayga reerkayaga waa reer Xamar, laakiin aabahay hooyaday baa reer Itoobiya ah. Sidaas awgeed aan ugu dhashay Itoobiya, magaalada dhaho Wardheer. Anoo yar baa layga soo kaxay. Waxaan dhihi karaa 7-8, xataa ka sii yar. Maxaa jira wax badan kama xasuusto nolosheydii hore, markaan 4 jirka 5 jirka markaan ahaa, wax yar baan ka xasuustaa. Marka waxaan rabay inaan idiin sheego, markaan imid oo xataa aniga Xamar lay keenay, waa xasuustaa taas. Xamar waxaa laga soo galaa meel la yiraahdo Beexani, oo markaad ka timaado Gaalkacyo ama magaalooyinka kale oo gobollada ka timaado, Beexani baa ka soo galaysaa. Beexani markaan kasoo gashid, waxaad maraysaa meel xaafad la yiraahdo Cabdicasiis baa hadda la yiraahdo, waagaas Vilaaj Carab baa la oran jiray. Waxaan xasuustaa markaan jidka marayay anigoo yar, oo markaa magaalada fiirfiirinaya, ayaan aad u xasuustaa. Marka aniga barbaaridayda iyo waxbarashadaydo iyo nolosheyda inta aan wax ka fahmay waxay ahayd magaalada Xamar. Xamar baan ku qaatay. Waxa yar baan rabay inaan idiin sheego, magaalada Xamar waagii hore waxay ahayd magaalo yar oo runta ee aad meel intaad ka lugaysay aad midteeda kala tegi jirtay. Magaalo kooban bay ahayd oo dadka dhan isyaqaanaan. Waxaad markaad Beexani kasoo gasho, waxaad tegi kartay ilaa meesha la yidhaahdo Afisiyoni, oo hadda ay diyaaradaha ka kaca, waan u malaynayaa hadda. Waxaad ku tegi kartay Lug, ama waxaa la raaci jiray waxaa la yidhaahdo gaari faras, tagaasida iyo baabuurtan waa ku yaraayeen waagaas. Marka waxay ahayd magaalo aad u qurux badan,
oo xamar cad la orientary in fact haddana waa magaalo qurux badan laftiisa hadda waa qurux badan tahay laakiin markaas waxa ay ahayd magaalo nidaamsan oo maartay aad iyo aad kala dambeyn baa jirtay u nidaamsan saas ahayd magaalo aad iyo aad u nidaamsan bay ahayd oo taraafikada dadka socodkiisa jidadku waxay lahaayeen marshabiyadii baan oran jirnay anagu dhahnaa meel dadku ku socdaan hanaan dowladnimo oo rasmi aha jiray dugsiga markii aniga waxaan ka bilaabay dugsiga elementariga cod sanadka labaad baan ka bilaabay meeshaan la isku xaray kolleejada kolleeja la yidhaahdaa kolleejadu waa meel sida ciidamada loo xariyo gabdhaha oo halkaasaad wax ku baranaysaa darsiga halkaas waad seexanaysaa waxaad dhihi ka dhaa tababar askari baad ku qaadanaysaa askarinimada maan gelin laakiin kolleejada waxay tahay tababar askari iyadaaba ahaba marka sabaxdii kacdo kambaleel baa la yarinayaa waad aad baad usoo kacaysaa waqti hore sariirtaada googlaysaa markaa sariirta gogasho saf baa la gelayaa quraacdaa loo gelayaa markii la quraacdo hab ciidan kusoo koray alaanka sidiiyaan ahay weli sidii weli heegan ugu jira marka waxaa jiray kolleej gabdho keliyaan nahay waxaa ilaa laga soo bilaabo sanadka koowaad ilaa sanadka ugu dambeeya high schoolka ama secondaryga iyada naftigeeda waxay leedahay waxaa la yidhaah hierarchy ama kala sarayn kuwa cusub waxay iyaga aad baa loo tababaraa kuwa kaasoo horreeyey baa naakhooda ku ah oo adiga wax kuu sheegahaya weliba waxaa jirdheh iyaguna waxay naftigooda waxay leeyihiin mid u madaxho taas daadan ka dambeyn macalimiinta laguu sheegaya ama waxaa laguu sheegayaa dadka meesha ka shaqeeya markaasaa lagu ciqaabaya marka waa meel waxay ahayd iskuul oo tababarlagu tababaroxabsigeedu ku yaal adugu qol yaroo lagugu xirayo saacado masaajidkay leedahay inkastoo iskuulku ahaa iskuul in fact talyaani ah waxay qasab ku ahaayeen inay diinta islaamkana nala baro oo aan tukan karno oo subaxdii intaanan kalaaska gelin qur-aan baan akhrin jirnay inta nala safaan qur-aan faatixada akhrin jirnay maxaa jira dowladda amar ku siisay maxaa jira anaga waxaa waxma nabarhayay waxay ahayn dad caddaan ah baan waxba nabarhayay keliya carabiga iyo qur-aanka waxaa nabari jiray dad soomaali ah marka dugsiga sare ilaa waxaan gaaray ku gaaray meesha halkaa dugsiga sare anoon dhammaynin ayaa waxaa jiray brogram la dhaho exchange student oo maraykanka caruur dad yar qof loo qaadahayay iyagana qof bay keensanayeen marka brogramkaasaan galay oo waxaan tegay maraykanka anigoo ilaa 15 sano jira oo markaas markaas aan qoys maraykana la noolaanay si aan afka u barto iyaguna waxay soo dirayaan qof anaga ila fil ah oo ay qoys soomaaliya loo geynayaa oo si afka soomaaliga u bartaan xajir waagaas waxaa jiri jiray ajnabi badan baa soomaaliya deganaa maraykanka xoog u joogay dowladahoo dhanaa joogay dadka caddaanka suuqa iska lugaynhayeen iskuulaad caddaanahaa joogay waxay ahayd magaalo oo international ahay ahayd marka brogramkaasna maraykan ku tegay saasaan ku tegay maraykan hal sano ka bacdina waa soo noqday brogramku hal sano keliya ahaa intii marka xamar intaas ku noolay intaanan ka tegin xamar taariikhihii xasuusta kugu reebay ee aad ka soo martay markaad dhallinyarad ahayd maxaa ka xasuun ka dhaadaadlaba ilaawaanka inta badan welima ilaawin infact welima ilaawin xamar waxay ahayd horta annaga waxaan deganeen bilowgii xaafad la yidhaahdo isku raran o
oo qofkii xamar yaqaan baan garanayay madaxtooyada hadda Soomaaliya xamar markaad ka degaan degto waxaad xogaa buur bay saaranta madaxtooyada hoos baa u dagaysaa jid la dhaho weli oo cadde oo jidka hadda ugu dheer xamar jidkaasaad ka soo degaysaa marka xaafad la dhaho isku rarno dhowr boqol oo qoys ah oo hadda waa la dumiyey oo kacaankii baa dumiyey oo wax kale laga dhigay hadda waxay noqotay meel bannaan oo caruurta loogu talagalay inay ku cayaarto galabtii adigu waxay noqotay meel cayaaraha oo la dhaho xadiiqo camal baa hadda laga dhigay laakiin waxay ahayd guryihii waa la dumiyey reerihii dadkii waa laga raray maadaama guryihii isku dhadhawaayeen ayna qadiimna ahaayeen dowladdii kacaanka dumisay oo dadkiina ka rartay mindha qaar guryaha la siiyey qaar lacagba mindha loo celiyey marka xaafadaas baan deganayn xaafadaas isku raran waxaa u dhow meel balbala ah horta guryaha waxay dabaqyo ahaayeen guryahan waxayna qori baa laga sameeyey waxaa u dhow meel balbala ah oo balbalada la oran jiray qudaarta lagu gadi jiray marka suuqaa lagu diraya wax lagu kasoo qabo waxa marka babayga iyo mooska iyo waxaasoo dhan raqiis bay ahaayeen kumi baa lagu gadin jiray marka waxaan samayn jirnay markii suuqana loo diro soo qabo moos soo gado ama caano soo gado baad waxaad garanaysaa moos iyo xabad rota isku dhex ridaysaa marka waxa ugu bacaan bay ahaan jiray ciyaalka ugu bacaan balbaladaas hadda waa la dumiyey haddana oo guryaha laga dhisay waxaa ka soo horjeeday waxaa ku dheganayd oo dhinaca jidka kale ka saarnayd shaneebo la dhaho shaneebo baraadir oo qadiim ah guri qadiima ku ah oo qadiim ahaa marka meelahaasaan ku lugayn jiray oo waxnaloo ka dirdiri jiray waxay ahayd waqti farax ah waqti qurux badan waxaa kaloo jidho meelaha kaloo hilmaamaya waxa xamarweyne xamarweyne waxaa weeye meel iyaduna qadiim ah iyada hadda weli aada looma dumin waxbaa ka haray xamarweyne waxaa jidhay marka xamarweyne waxaa lagu samayn jiray iyaduna dahabka marka waa iska lugaynaysaa hadda dukaan baad gelaysaa waxbaa u gorgorinaysaa waxaan waqtiga ku qaadan jirna markii iskuulku xiran yahay inaanu ama filimada galno shaneemooyinka ama aan lugayno oo maaragtay wareegno dhargadataya aad soconno ahaa waxayd magaalo haddee amni ah waxay ahayd xaqiiqatan like a paradise like janno camal bay ahayd xamar xilligaas hasi waa u tahay si waa u tahay oo hadda markaan tago waxa iigu muhiimsan oo aan igu soo dhaca waa xasuustii iyo marmarna markaan marayo hotel shabel agteeda markaan marayo oo weli burbursan oo weli la dhisin xoogaa waxaa igu dhaca niyad xuma ay gasha laakiin hadda markaan marayo xamar waxaan mar kastaba ku ordaa inaan xamarweyne ku lugeeyo xamarweyne waa meel cajiib ah hadda markaa waa meel cajiib ah guryuhu waa qadiim waxaad maqlaysaa halkan qur-aan caruur akhriyaysa halkan waxaa lagu dubayaa muxuu ahaayey bur iyo sambuusi iyo shushamow wax la yidhaahdo halkan waxaad arkaysaa muxuu ahay culimo wareegaysa oo maaratay qur-aan diinta faafinaysa iyo dharkii iyo dahabkii kuma badna sidii hore ma aha dahabkii waa hadda waa baqdin baa jidho dahabkii lama sameeyo hadda haddii la sameeyana meelo dhifdhif aha lagu sameeyaa marka dhulkii aan ku soo barbaaray weli waxaan jeclahay inaan hadba ku noqdo oo maaratay aan arko laakiin caloolxumad badanna waa jirtaayo xamar waxay ku ekayd infact waxay ku ekayd meel hadda number afar meesha oo barxadda aad aragteen oo wareegsan halkaasay ku ekaan jidhay waagii hore guriguri waa jiray baad xoogaa ka durugsan laakiin waxay ahayd magaalo kooban oo kulligeed dadku is yaqaanaan qof walba gurigiisa la yaqaan tuugadu waa yarayd crimeku waxaan dhaca iyo dilka iyo maba jirinba lamaba aqoonba u malayn maayo ilaan maraykan tagay
inaan buntu arkay waligay ma arkin ilaa aan Mareykan tagay intaasi waxa ay taariikhdaadii oo yar kooban sida ognahay waxaad safiir ka soo noqotay waliba laba jeer dalween oo Yurub ka mid ah oo dad Soomaali ku matalay goormay ahayd markii ugu horeysay oo safiir lagu magacaabay actually anigu safiir ma aan ahayn safiir buuxa ma aan ahayn waxaan ku xigeen laakiin waxa dhici jiray markii safiirku maqan yahay ana safiir noqon jiray oo shaashada affair waxa la yiraahdo ku simaha labada jeer markii hore oo dawladdi hore oo burburday tii dambe mar dambe waxa la dawladdi dambe oo embagati ba waxa la ii magacaabay wakiilka dawladda Soomaaliya markaas iyadoo ku meel gaar ah marka labadaas jeer baan Soomaaliya officially u shaqeeyay marka waqti intee lag baa u shaqeynaysay markii hore ilaa waxa safiir markaan safiir ku xigeenka ahaa markii hore waxaan ahaa senior consular hadana waxaan ahaa siyaasiyaha safaaradda ilaa burburka ayaan joogay markii hore wasaaradda ka tirsanaa ugu horreyntii aniga markaan bilaabay shaqada waxay ahayd waxaan ka bilaabay wasaaradda informationka wasaaradda informationka yaan ka bilaabay dalka waa ka baxay haddana mar dambaan soo noqday waxaan la ii magacaabay marka safaaraddaas la igu magacaabay halkaasan marka ilaa 4 sano ayaan dawladda u fadhiyay halkaas marna anigoo ku xigeenka marna anigoo safaaradda sii haya dabcan marka diblomaasi tahay dalkiisa matalaya waxyaabo badan ayaa inta badan oo caqabadaha ama ayaa kugu adkaan karaba dabcan inta ambassador aad shaqeynayso dalkaaga u shaqeynaysay waxyaabaha kugu adkaa xilligaas ku soo mara maxay ahaayeen go'aankii ugu adkaa ee aad qaadatay maxaa la oran karaa horta aniga markii hore waxaan ahaa dhalinyaradii qarbiga wax ku soo bartay oo dawladda military ahaa markii hore waa isku dhacnay oo anigoo in fact anigoo dawladda u shaqeeyay ayaan ka tagay oo wasaaradda ka tagay markii aan soo noqday oo aan soo noqonay oo dawladdii ay dadkii iyo la heshiiyay oo anigu marka aan ogolaaday inaan dawladda u shaqeeyo haddana mar labaad waxyaalaha igu dhib badnaa waxay ahayd dadkii waxaan arkay in dalku uu ku socdo meel khatar ah marka horta safaaradaha waxaan ku sheegayaa iyagu go'aan ma qaataan waxaa lasoo siiyaa directory amar baa lasoo siiyaa oo wasaaradda arrimaha dibadda laga soo siiyaa wasaaraddaasu waxay ku tirahdaa samaynaysaa adigu wakiil baa tahay adigu go'aan ma qaadan karin waxaase jira laakiin waxyaalo hoose oo adigu aad go'aan ka qaadan karin aniga shaqadayda waxaa ugu badnayd bareeska iyo culture-ka bareeskana anaa qori jiray qoraalka anaa samayn jiray safaaradda oo dawladda ku daafici jiray haa culturekana waxay ahayd waan promotion baan samayn jirayo waxaan u diri jiray dad dhalinyaraha waxaan u diri jiray meelaha bandhigyada lagu samaynayo oo internationalka ah in fact waxaan caruur yar yar ahaan oo sidii aniga la ii sameeyay u diray Mareyka laba caruur ah oo 14 iyo 15 jir yaa waxaan u diray Mareyka inay ka qayb galaan oo dharka Soomaalida ay qaataan oo marka culturekana waa ka shaqeynayay oo waxaan ahaa also present cultural councilor baa lagu bilowgiiba lagu magacaabay laakiin go'aamada anagu ma lahayn waxaase jidhay waxyaalo bareeska markaan aan qorayo waxa oo dawladda aan daafacayay iyo stability-ga in dawladda aan la burburin ilaa waxaa jiray mucaarad diiday inay dawladda la heshiiyaan marka waxaa khasab igu noqotay inaan qoraallo badan soo daayo qoraalladaasna marmar badan bay waxay ahaayeen controversial bay ahaayeen oo markastaba anoo fiirinayaa inaan dadka Soomaalida ah si kastoo isaga soo horjeedaan ama adkala mowqifteen inaan la isku tiigsan karin marka taasaan ka shaqeyn jiray marka dhibaatay ahayd maxaa jira dadku markaas waxaa jiray dhibaatooyin badan baa ka jiray Soomaalida dhexdeeda jabhadaha jiray jabhadaha qaar dawladda la heshiiyeen qaar waa diideen marka waxaa jirtay arin khatar oo
dadku uma wada jeedeen waxa soo socdaan in waa u jeeday dad aniga aan ka mid ahay waa u jeedeen inay soo socotay wax khatar ah ay dalka ku soo fadhiyaan waxa dadkiiba aad u qaybsamay haddii jidabhaada hubaysana waa joogin waa jireen waxaana kaloo jidabka burburka habaha waxa kaloo jiray corruption badanna waa jiray dalka waxa kaloo jiray corruption kuna mar hadduu heer gaaro waxay khatarteeday leedahay marka laakiin waxaan ka shaqeynay inaannu programyo reform ah ama isbeddel ah inaannu ku boorino dowladda oo garab istaag maanu maya xataa wax in la bedelo nidaamka oo dad oo la jilciyo oo dadka banaanka jira ay soo noqdaan taasna waxaa waday dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah oo dhan baa waday oo waxay ku yiraahdeen dowladda markaas waxay ahayd waqtigii dowladaha qarbiga ah ee Soomaaliya ay joogeen bay ahayd marka haddaad weydiiso go'aan anigu go'aan ma qaadan karin laakiin waxaan qaadan jiray tilaabooyin go'aan oo kale ah aan qaadan jiray oo ah difaaca dalka iyo khatarta inaan ka digo khatarta dalka ku soo fadhiisay sidii bayna u dhacday haddii ka dhaw kuma aanan guuleysan inaan hakino collapse baa dhacay marka xilligan marka burbur ku dhacay doorkaagi muxuu ahaa in fact aniga markaas oo bilaab dagaalku bilowday xamar baan joogay marka 90-gii aakhirkeedii ayaan joogay marka waxaan anagu safaaradda markaan waa tagi jirnay dowladdan gudahan gelinay waa soo noqonaynay waa socon jirnay oo iskama aanan fadhiyin London laakiin howlaan u aadi jirnay xamar fasaxna waa u aadi jirnay marka burburkii isagoon weli xamar ayaan dowladda burburin baan ka baxay anigu oo waxaa la igu yiri waa inaad noqoto oo xafiiska ku noqoto wafti u socday London baan raacay markaan tagnay wax yar joognayba waxaa dhacay dagaalkii baa bilowday waxaa dhacday marka qiso yaroo markii baan aniga marka BBC-dan ka hadlay oo waxaan la yiri dowladdii ma burbur dhamin sameeyaa marka waan daafacay inaan dowladda weli burburin ayaan daafacay qadow jeedo in dowladda marka ay burburdhay meeshaysan waxba gacanta ku hayn ma aanan rumaysnayn wixii dhacay inay dhici doonaan waan ogeyn dagaal inuu socdo waan ogeyn in lays hayo laakiin meesha ay gaadhibeenna maan collapse-ga kuma aanan tala gelin boqolkii boqol waan ka walwalsanaa laakiin marna isma aanan lahayn total collapse dhacaya kuma aanan tala gelin waxaan islayn hadday ugu yaraato isbeddel baa imaanaya oo dowladda la bedel iyo qolo kale dowladda imaanaysa waxaa dhacday markaan BBC-da ka hadlay nin dhalinyaro ah oo adiga kula eg oo baa wuxuu ganacsada weyn ah ayaa i dhegaystay marka burburkii markuu dhacay buu London yimid markaasuu isagoo waxba haysan ayuu London igu yimid wuxuu yidhi markaad hadlaysay yaan waxaan iri buu yiri ilaa waa yaqaanay qoftaas iyada ah aqoon badan uma lahayn anigu laakiin gabar saaxiibaday u qabay marka wuxuu yiri qoftaas aniga hal iida anaa khaarijinayaan iri buu yiri London buu igu sheegi doonaa wuxuu yimid isagoo waxba haysan xoolihii ka burbureen lacagtii dhaaftay sharci haysan marka waxay qasab noqotay inaan anigu sharci u raadiyo oo degaan u raadiyo marka wuxuu yiri haddaan gartay waxay aad ka hadlaysay maalinta BBC-da ka hadlaysay saasuu igu yiri sida aan ognahay dowladda hadda dalkeena Soomaaliya ka jirta waxaa lagu soo dhisay oo lagu soo aasaasay magaalada Carta dadkii marka waxaad ka mid ahayd doorka ka qaatay dibudhiska dadka iyo dibudhiska iyo dib u heshiisiinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed maxaad uga sheegi kartaa marka barnaamijka doorka ku leh waa ka qayb galay 15 shir baa la qabtay oo international oo Soomaaliya loo qabtay 13 baan ka qayb galay waxaan ku jiray marna waxaan la socday jabhadihii aad nabadda u doonayay
مرنا وحان قلي ونكشقي إن هوان أروريه إلا عشان طبعاً قبضات ومركز عن سجّي نرجع حجري شبه هذا كلا جري وأبورمي شبه هذا صباحي هايين وحلا توالف مجرتي لبيو طبعاً سكوبيري الأورجنيزيش أوروره أوروره يشان أورور وآد إذا كسهر جدي أورور وحا هو جامين يين علي مهدي الله هو نحريسته وضياشة بدي وضياشة سجرينك آيو نقنك وحي أبدنا يين لبيو طبعاً كاس أورور علي مهدي إيو محمد أبشر إيو حاشر موسى إيو رق بدن هاي قرد بنادر هيدو اللي يراهدوني اللي يراهدو عادي عادي تصقنا الله ونحرست الأورنجري راجس كورنيل هانجري بركي بوليس كلا كي مركز دمن سياسي نقطة لايرنا ها أدوق الله بيجي توم بيا هاي أورور أي كوجر لو يو أسيدة جرب كعلم هذي إيوه SSDF oo ahayd garabka reer Puntland iyo banaadiriga xoog ah iyaga naftigooda marka waxaan ku dadaalnay horta inaan waxa jiray shirarka inta badan waxay ka dhici jireen meeshalida Ethiopia Addis Ababa waxaan marka waxaan isku daynay inaannu laba waxay ahayn laba blok labada blok inaan isu keenno haween baan organizeeray 15 gabdhood haween ah waxaan la shirnay 12 majority wax la oran jiray groupka majority oo 12 ka urur ah waxaan ka dhaadhicinay inaannu marka salbalaarta qolada la yiraahdo oo ID u yahay madax Allah u naxariisto inaan isagana iyagana aan la hadalno waan la shirnay waa ogolaysiinay waxa jira warqad heshiis oo 2000 warqad ay diiday inuu saxiixo marka waan u tagay gabdhaha ka hor baan u tagay waan la shiray saacad badan baan la fadhiyay waxaan ka dhameeyay inuu warqadii saxiixo oo heshiiska ogolaado ka dhameeyay gabdhihii baan u yeeray saddexdii buu tagay soo baxay wuxuu yiri heshiiska baan ogolahay waan ku guuleysanay waxa jira odayaashii dalka u haray markaas ayaa hawsha ku jiray inay Soomaaliya mar la isu keeno oo la heshiiyo oo dawlad loo dhiso taasan marka anagu xoogayaga halkaasan saarnay marka qaybtaasan ka qaatay aniga dib heshiisinta odayaasha isu geyntooda warqad inaan ka saxiixno kuwa diidan heshiiska marka hal waxaan ka qayb gelin midii ugu horeeyay oo conference-ku ugu horeeyay oo Djibouti lagu qabtay anu kaba qayb gelin arto waan ka qayb galay arto xoog baan uga qayb galay arto waa ka qayb gashay maanta xoog baan uga qayb galay bal markii uu shirkaasi furmay dib heshiisinta iyo dib dhiska dal Soomaaliya bal ma qiyaasa ka dhamaanta dareenkaagu sidee waa maanta wallahi rajo weyn bay markaas ahayd laba arrimood bay u ahayd waa mid ee dadku markaas waxay ogolaayeen in la heshiiyo dawlad la dhiso odayaasha oo dhan baan la shiray aniga oo anagoo group ahaan la shirnay haday noqoto muxuu ahaay odayaashii markaas meesha hoggaaminayay haday noqoto markaas waxa xoog u tartamay Cabdiqaasin Salaad Xasan iyo Cabdullaahi Cadow Cabdullaahi Cadow waa nin oday ah oo soo jireen oo la yaqaan marka aniga si gaar ah u la shiray wax badan baan ka dhaadhiciyay ninka Cabdiqaasinna markan dawladda u shaqeynayay ayaan asagana la shaqeeyay oo warqad sidoo kale aanu ku midaynayn haweenka oo gurigayga lagu shiriyay waliba aqalkayga aan guri baan ku leeyahay xamar Cabdiqaasin baa warqadaas noo saxiixay oo isagoo ah wasiirka arrimaha gudaha intii dawladdu jiray weeyay aan burburka inta dhaceen marka odayaasha dhan waan aqaanay waa ku soo dhexkoray marka waa aniga way ii sahlanayd inaan dhexmaro oo la hadlo waa ii sahlanayd in fact way sahlanayd sibay looga baxsatay laakiin arto waxaan ku guuleysanay in dawlad lagu soo dhiso oo markii dawladda la dhiso waliba nin dhalinyaro ah oo Cabdiqaasin markaas dhalinyaro iska ahaa ilaa muddo hadda laga joogay
in dhalinyaro ah madaxweyne ka noqdo. Markii Cabdiqaasim la doortay waxaan sameynay marka masaajidadan galnay intaan isaqfur intaan la doorin masaajidadan galnay waxaanu niri Ilaahu ka noogu roon noogu dhiib waxaan isla Cabdiqaasim baa ugu roon sababtoo asaga helay dadku badi waxay islahayna Nuur Cadow Cabdullaahi Cadow baa soo baxaya laakiin hadda waxba qoran yihiin xagga lay ka qoran yihiin Cabdiqaasim oo iska dhalinyaro ah baa soo baxay oo aniga aan si isugu xirxiranahay marna aan abaal igu lahaa oo warqadaas noo saxiixay marna qaraabo aan meel ka nahay oo gabar inaad dheertay dhashay gabadheeda ayuu qabay markastaba guul bay aniga ii ahayd.